السلام عليكم داوديال سودو هذا وحا إذن لها ليسا وجميل إسماعيل إن سعالة بيغا برتين وحا إذن لها سو سعوتية هدبا وحي سو كردو مالن هوريتان أمر كان لايف فيد كسمين أي وحا عند هاي دانول تشام first 500 first 100 days وحا كدقي دونا قيب أمر كواتي عن وحوغا باقران إذن كي رسيي دبعاها وحلوه هلي وحي كالي مركا فيديو يرون وينين ومحوة هيتو قسية إن وحيابها وسميه دونالد ترامب. أديك عيان ربي إن أنك هلا هدي على إدمو. سالس عطام بسياسة كستبع دو بقول حن اللي هي حتى هدي و إن بقول كي بإبر إبر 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 ولي هي إبر حل أنك وذا ولي هي وناجن لشيء قوي. مركع إن دولة دي سا وحيابها لده هاي ومحو هاي تقول أي كجارت وحكم إذا إنه سومنا عابد دي سومنا عابد نيك السوبريم كور كفرنيا أو سلام ركيب الله أقلاده سيدل رواب هلو أقلاده أو كبد بدن محو هاي تو هلا سلع يار حق سياسة ده أو محو تجلافوين عادو فر بدن على سكول دقي نيك وحال ده ها نيل غورسيج سوبريم كور كا أيام محو هاي تلاص أو دورتي كرسي جواتي وبنانا إسكالية واتي وكدين تيمر كود أو مرحونها أوباما أو مرحونها مركا أوباما نبو صوت دورتين حوغا قدالة لعلي دور شو ينكي يصوت قلي على وحيا بحاس مكي صوت قلين هدن حوغا قدالة لعلي شي مركا وحالي مرحونها صوت صعودة أيا محو إحي تو دورن دونا ومقعابي دونا سوبريم كوركا مركا نيل غورسيج أيو صوت دورتي دانال شام والا أوغلادي مركا ديمقراتس كوالوغا بديني هاي قلكا marka waxay dhahayaan waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho filibuster. Filibuster waxa waaye in sharci wuxuu jira uu leeyahay sanadka sharcigaas oo ah in into debate ama ay doodi socoto inaan codayn la sameyn karin kaba soo qaad waxba sameysay in motion ayaa meesha maxay ta sanadka dhulkiisa keenta oo waxa tiri ha laga hadlo the senate floor marka meeshii aad keentay in ka bacdi intii doodeedu socoto lama codayn karo dooduna waa unlimited xilliga rabtay iska socon kartaa marka xagga taariikhda markii gadaal loogu noqdo in dowladooyin fara badan ayaa la isticmaalay filibusterka wali markay dawladda ka soo bilaabaneysay waayadii hore ee intee Mareykanka xogaa system code oo sophisticated intuu noqday edii wuxuu uga isku tootoosay ka hor filibusterka aad loo isticmaali jiray filibusterka marka waxa waa qof maanta dhan hadlay intu hadalkaas socdo lama codayn karo dadka waxa laga yaabaa qarkood 24 hours oo isku xigta inay hadlaan 4 ila 20 saacadood marka laga mana hadlaayo wixii meesha loo yimid ama wuxuu hayd wixii meesha loogu talagalay qarkooda deeraban buugaagta cuntada sida lokari laga bartay akhrinayaan intu uu qofkaasi meesha taagan yahay uu hadlaayo xeerka ka yaala maxay tahay sanadka ayaa wuxuu yahay inaan la codaynin taas waa mid marka ayagana waxay dhahayaan wax waxaan isticmaaleynaa the nuclear option la dhaho oo loogu baahnaanay in cod ka badan anyway asagii odaygii waa la soo doortay marka odaygii haddeertaan wuxuu ahaa supreme court ka ayuu ka tirsan yahay waxyaabaha in Donald Trump uu sameeyay waxa kamid ahaa in regulation ka ama wuxuu ahaayto sharciyeynta badan ama xadididda badan ee dawladdu ay saarto kambaniyada ama shuruudaha badan ama sharciyada badan ay soo saarto in la yareeyo marka sharci kasto la soo saaro wuxuu ballan qaaday laba sharci oo hore u jiri jirtay inuu dib u celin doono taasna uu sameeyay wuxuu kaloo soo saaray wax in wuxuu ahaayto deal ayaa jiray ama heshiis oo Obama uu galay oo xagga ganacsiga wadamada muxuu ahaayt taajirka ay ku jiraan marka waxa la dhahaa Trans Pacific Partnership muxuu ahaayto heshiis ahway markii heshiiskaas wuxuu yiri America dan uguma jirto waagii uu muxuu ahaayto u qararay madaxweynanimada ayuu bii jiray waxas waxaan naga dan ugu jireen maahan marka heshiiskii uu ka baxay marka wax ugu muhiimsan oo Donald Trump oo muxuu ahaayto dadka Mareykanka ku soo kordhiyay ama faa'iidada ugu weyn oo laga helay waxa waa dadkii ayaa ka qayb galay siyaasadda inta badan wadamada markay dimuqraad yihiin dadku siyaasadda kama qayb galaan ama culays kuma hayso aan gaalada markay inta badan Mareykanka marka weydiiso anuu kana faa politics ee ku dhahayaan sababtoo ah ayaga dunida xaaladooda ama wadanka ma joogo meel geeriye nolol dhexdooda ah een way iska nool yihiin oo qofku iska shaqeystaa dawladdu ayaguna faraha ma gashtaan canshuurtooda iska bixiyaan waa muxuu ahaayto system degan way marka dadkii inay siyaasiyaal noqdaan muxuu ahaayto Mareykanka oo dhan literally sida Soomaalida iyo kala fadhiga dirru ka dhigay kulli hadda dadkii oo dhan
قف ما حتى سياسات ولي يسكو الدين ترنو لغا يابا طبان سنين اسكا سيسين وصاحيبا هيدين حقولي هاي ما انت محا سياسات دي قصوب سياسات دي ايو محو اهي تدكي كرقايب قلي هاي سياسات دي ايدتك كرقايب قلان عاد اي مهي متاوتان دي شيقا هاي هدي محو اهي تو واحد دتكان دورنا ايا وحي اشاقين عيان ودتك دتك محو اهي تدورتا كنستيشونسكا هدي مرك دتك دتك صوت دورنا ايا ايسان عدكو ديبنين اما وحيا بهي كعبنا عيان ايسان شيقين qof kale oo meeshii fadhiya ayaa wuxuu rabaa iska sameeynaa wixina hadhow waa lagu shaqeynayaa marka dadkii inay ka qayb galaan dawladdi oo wax muxuu ahaay talo dhaho civic engagement ayaa ugu weyn waxa muxuu ahaay Donald Trump dawladdiisa laga helay marka waxaan sameeynaa insha Allah qaybta saddexaad aydana toddobaadkan aan soo deynaa hadii aad leedmo oo ahayd maxaa daatay boqolkii maxay tamaalmood ugu horeeyay waxyaabo aad u fara badan ayuu khalday videogaas sidii uu tan ka aad uga weyn ayuu noqon doonaa hadii aad la idmo laakiin hadda hadaan sheegay Neil Gorsuch ninka Supreme Court ka la dhaho maxuu ahayd uu soo doortay waa la aqbalay waxa la dhaho Trans Pacific maxuu ahayd to partnership way ka baxday Mareykanka way ka baxeen iyo maxuu ahayd to in oo sharciyada badnaa oo dawladdu ay lahayd uu leeyahay sharciyada la yareynayo oo muxuu ahayd waxa dawladda leeyahayna waa coal and mining industry dadka dhulka qodo waayo oo shidaalka waxyaabaha macdanta dhulka ka soo saara in kambaniyada noocaas dawladda waxay u sameysay waxa la muxuu ahayd to EPA da kuwa la dhaho ayaa muxuu ahayd aad u xadido oo taa ka aadada ku haa EPA da waxa waa Environmental Protection Agency ga kuwa cimilada ilaaliya marka kuwaas ayaa awood badan dawladihii hore siin jireen sidii kuwan u ilaaliyaan oo dhulka khayraadka looga dhameeynin marka asaga kuwii cimilada ilaalinayay oo environmental protection ka aha ayuu muxuu ahayd ka qaaday awooda kuwii dhulka qadayay oo macdanta dhulka eberka ka dhigayna awood badan ayuu siiyay marka meeshaas ayaa ugu badan waxa muxuu ahayd to uu qaliyay Donald Trump taas uu ballan qaaday sababtoo ah dadka Donald Trump soo doortay sala socotaa madad uu shidaha ka shaqeyn jiray waay warshaduhuna marka maxaa waay dad maxay to dhulka qodi dhulkay qadi jireen birihii sameen jireen dadkan aqoon badan ma lahan muxuu ahayd waxa laga yaaba ka fac in beertas deganaayeen ay ka shaqeyn jireen muxuu to warshad meesha ku taalo ka fogeyn meeshaas ay ku ilmo dhalaan iska degan yihiin kii halkii buuxu u baxaa uu soo noqdaa marka noloshaasna hadda Mareykanka ma jirto adduunyadii dhan way isbedeshay marka dadka Donald Trump soo doortay wuxuu u ballan qaaday in muxuu ahay to uu soo celiyo shaqooyinkii noocaas ahaayo warshadaha ahaa marka sidaas darteed ayuu regulationka ama xadidaadda badan ama sharciyada badan u yareeyay sida kambaniyadan corporationka ah ay shaqooyin u abuuraan ayaa loola dan leeyahay marka intaasaan ku keenayaa insha Allah qaybta saddexaad part 3 ayaan soo saari doonaa hadii aad leedmo wixii su'aalana waa ii soo diri kartaan thank you have a good night